Titaalkaan waxba iga raaca ilaa shalay ilaa shalay waxba igu dhacay. Maanta isbitaalka imaaday, lacag badan oo fara badan aan shubay. Baa waxaa laygu yiri waxaad keentaa caddeyntii lacagta dhakhtarka si lacagta qaar lagugu soo celiyo. Lacagta 6,000 ah oo caafimaadka markii beri hore ahayd, waxay ahayd tuuniga bishii 7-aad ee ahayd dan maalin ba cadayn saa ugu jiray isbitaalka weyn. Waa meeshaan hadda aan joogo, qaybta oo kaasada caafimaadka waa isku rafaadna walaa. Hadba warqad markaan keeno waxay igu dhaheen 2,500 kaa caawineynaa. Dhakhtarkiina wuxuu soo qoray 1,300 meesha. Ayaguna waxay dhaheen rasiidkii keen. Aniga lacagta laiga qaaday intaas ma ahayn. Wallaahi billaahi waxba igu dhacay. Markaan bixiyeyba waa ka samreye caafimaadkaygana ku bixiyeye inaan sidii uga samro, maadaama caafimaadkayga ay ku baxdaa ii roona. Waayo 1,500 intaan daba ordaayey waqtiga iga dhumaaba ka badanba. Already haddana dhowr bilood oo kasoo wareegta. Waxay ahayd bishii 7-aad sanadkii hore, waxaa kama dhibana sanadkii 10 bilood waa 10 bilood baan daba ordaya. Shalayna warqad riisika ah laga saxiixay, ana ujeeda oo taagana laga saxiixay warqadaas. Samiro way diiday, way degtay, waa baxayaabay, tiri warqaddan ma saxiixay. Ana warqaddan dhakhtarku caddayntaan rabay waxaa lagu yiri warqaddan laguma siinayo ilaa aad saxiixdid warqaddan. Waana riisika, riisikadaasna waa kaala hadalnay. Wax riisika iyo waxay ii sharaxeen ee dhakhtarku ii sharaxay iyo waxay igala hadlayna ma jirto. Qaarkii waxaa laga yaabaa inaa istiraadaan maxaa loo saxiixay, maxaa u saxiixday, dase kaala hadlinin. Waxaan u saxiixay waxay tahay mararka qaarkood waxaan ku qabanaa ciil fara badanaan ku qabanaa. Waxaa u saxiixay waxay tahay warqaddaas aan u saxiixay, waa u saxiixay warqaddii oo ku caafimaadka iga rabaan oo dhakhtarkii brefaadka ay u tegay dhabta u saaratay naagtii ay tiri kuma siinayo haddaad warqaddan saxiixin, warqadda caafimaad kuma siinayo. Way tahay gudaha gashay, gudaha intay gashay ay dhakhtarka warqaddii u celisay uu yiri inay warqaddan saxiixda maahan, maadaama aan kala hadalnay inay warqaddan saxiixda maahane warqaddan kalama siinayno. Darteeda u saxiixa kole. Insha allah waxaan rajeynaa wax dhibaatayna si iga imaanin. Bila aadan iswaayana amuura kala geysa. Dabcan indhahaygaa ka garanaysaa naa xanuunsanahay, waa xanuunsanahay. Ii soo duceeya meeshaanan baska sugaya, baska wax walba waxaa iiga daran. Xaafadda aan imaaday iyo xaafadda aan deganahay waxay isku jiraan safar dheer, 2 saacadood safar ay isku jiraan. Dhakhtarkayga kale oo warqadda aan ka rabo 2 saacadood uu jiraa. Hadda already waxa waaye 12:00 subaxnimo. Kan waxaa la xirayaa 2:00 keygiina waxaa la furayaa aan ballan kalaa 2 juusta la furayaa. Yaa taksigaan amaba iska qaata, wala xanuun ay ahaayo baskii imaaday. Baskiya meesha noo imaade walaalayaal boliis soo diceeyay. Walaa waa dhibanaa, dhakhtarkan waa aada ugu dhibtoode. Waqtigeyga waqtigeyga dhan baa usoo dhumiyay dhakhtarkan xunkaa. Wax walbaba waxaa iiga daran
وقتي جاي صار لهم يعني وقتي جانا مع الوقتين وح كلمة كلمة على أنا وقتي هذا آه ونبع وقتي جانا قدمه ساعدها إيه وقتي إيه وح إيه قدمه أدونك إيه در رئيس المقنع قولي جيجا إيه صلاة ونا حتى ميلا فريستا أهلي حتى ميشا فريستا طول عليها لو إيشير قرية كليبك وإيشو دعية وإيلا قرية وإيشير قرية والله بلا تلاحو يقول دعي وحبا يقول دعي وحبا يقول دعي وحبا يقول دعي وحبا يقول دعي لو دم بريئات بقى وحنا السنة هاي اشتريت في ربضون بدريمة يا اشتريت في ربضون بدريمة يا مارك إيسو دعية لما انتي نولان إيسو ذا دعية So the day. Dibatooyin kale ay haystaa jira insha Allah bin Ilaahil Kariim waxa laga yaabaa jimcada inaan xaliyo dibaatada kor aad idin jiray marba idin sheegaya insha Allah marka soo dhameeyay idin sheegaya jimcada gelinka dambe arin aad muhiim u ah oo doonay inaan ka hadlo waxaan ka hadli doonaa arimo arimo Nairobi ka hadli doona ma dhigi karaa aniga wax family aan ahay because of family ma baneenbo qof family qof family ma dhibaateeyo laakiin taas ka soo hadli doona insha Allah arinkaas jimcada baa la yiri baad asal gelaya inta goorays aniga baa u shaqeeyaa shaqaal dawladeed weeyo maalinka jimcada fasax ayahay u dhamayn doona insha Allah arka aydana wax ka soo hadli doona wixii ka soo baxa aad ina awood sugeysaan inaan rajeynayo arrinkaas waana arki doonaa insha Allah waana arki doonaa insha Allah إن شاء الله بإذن الله الكريم هذا أنا حافظي ده أصي سعدا ما أنت أسكن لي تشوي والله وأسكن لي تشوي أختركم كن لي تشوي بو ممكن يسو دعي إن شاء الله